sidii seen bay sheegdeen deegaanka inkasta oo ugu Soomaali shacab Soomaaliyeed aan runtii una mas'uulun ana haddana may baa xil dhabaanka deegaan doorashadiis waajibaad gaar ah ku saaran gudoomiye Ahmed Diideer gudoomiye baarlamaan xil dhabaan la yulan xil dhabaan hayn gudoomiye baarlamaan magacada asalka ma aha xil dhabaanamada marka xil dhabaan kastana deegaan doorashadiis tan Soomaalida shacab ahaan guud ahaan dalka ku soo koob deegaan doorashada xil gaar ah ku saaran runtii uu kasta wal haseen ku daay لكن dalka ba may ka jiray marxalad idan adag ya ka jiray dalkaan siisan ogdiin doorashadii aragtay haddii lixda balood ku hor la qobadii sidii laakiin deeri ilaahay ogaay alxamdulillaah ilaahay noo samatbi doorashadii saxalaaleen dhidi dawladda hadda usugna si gudoomiyaha gobolka xusi xaqiiqadii may ba ku goona dawladdan shacabka Soomaaliyeed in xurmo ka noolaan hadii on xurmo taamaan helin oo dalka liin xureyn shacabka dantiis ma qabsado kor dadka abaarta hadda la sheego oo dhabaato dadka hayta may sabab aha dadka xurriyad la'aanta laakiin ganacsada ay ganacsada kor wali uga xudur magaalo weyn oo magaalo madaxdi gobolka Bakool way xaruntii gobolka dhan way suuq weyn oo hoolalka gaal la lahayd Bakool meela hool eedan ka dhaqan oo degmooyinka Bakool degmo kasta tabtankeel ku badan hoola ayaa ku xarooda jireen arday safar jireen geeka ma ogna meel yar yar tuuliyaal shabaabka maamula uma ahayn anti soo qon hoolo ku gado walaa gaal inta la sheena jiray anigu walaa iniga inta la sheena jiray igu loodo kasto man badan ina qoy jirti oo safar jiray suuqa gacmar jiray geek may ba nimankii ka xukumaana duurkan ka jireen ya waragday dhalinyarada Soomaali in badan oo laakiin fikradan kaana ku dhaadhay ani wal hudur ha ku bahay hoob la arag amba la dila amba la dhaca amba ma aragtay qofkii la ka araga la ciqaabo may lay dimbajay may hoolan aad wada hudur ha ku sheentay way dimbagalin haysadana walaa dadkan ka adkaysadeen runtii may baa rekor reer Bakool yaani dad ee sharaf badan waan dad damir luway wali diidena helis gaar aan ilaa galan dadkaas oo sadiyo fadaayeen orday dilugu ku aqbalan ya diideen ani oo sabani aadimina la leeyso noolad oo golaado koran laakiin may diideena anti dilu ka noolad saas dalaadi yaan ee gaabeen intaas dhabaatay in ka soo biyan ya ogna wala oo arday deegaanadan ku jar marka ilaahay hadii ar harmoon tan socodna ku madet deegaankii uu lahaa oo dooraday deegaan doorashadan in hay ka soko qorshe la socon hadii ilaahay ar oo una fadaana gobolka deriskeen ah ee qaftan ha taa la gali dad soo la xasuugi hadda dawladda Soomaaliyeed aan gurmati runtii wali soo biyeena madii aan taas la seedi eed iyo eed aan taas ku damqadeen waan ma aragtay inku yaani dhidhiyeen marka reer Bakool uga dad jilacsan ma ah ekab adag la gali yoog dhanka la shal hiri abaabulka ma dhor horta wal qiyaamay dad kuubki la ku dhaki ogna hubki dalki ali dhan may nagaday wal dawladda gaalanti ka jira iyo wal shabaab qaadadeen shacabki dhan saaboole la ka dhaki ogna marka laakiin damir ahaan diideen magaalada hadu roognaan wali oga aragday in hoob iyo ganacsatidii iyo dhamankanta tuugana u baw iraano iyo dhulka isdhakaan iyo sidad kale ka nool leeyka noolada lahayn si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalinka.